madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dhaliilo u soo jeediyay mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ku sifeeyay inay yihiin kuwa masiibo qootayaal ah. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay sicir bararka ka jira deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale abaar baahsan oo ku dhufatay deegaanka taasi oo dabayaaq ah, waxaana ka mid ah hadalladiisii abaaraha, roob la'aanta, masiibooyinka cudurrada dilaaca, waxyaalahaas waa la arkay adduunka. Marka xilliyadaas oo kale qaab loo wada shaqeeyaa jira, siyaasiyiintu way isu yimaadaan, dagaalada haddii naqabsadaan oo kale siyaasiyiintu way isu yimaadaan, siyaasadda halkaasaa la dhigaa. Waxaa la yahay ummadda aynu siyaasadda ka rabno aynu badbaadinno adduunka kale. Akhlaaqiyadka siyaasadeed ee deegaankeedu halkaa ma gaadhin. Innagu waxaan leenahay mucaarad masiibo quutayaala oo aada u raadiya masiibo inay dhacdo, oo soranaysa haddii masiibo inay dhacdo dadku baaba'an yahay xukumayaan, in dagaal dhaco, ummaddu gubato, in abaartu intay dhacdo dadku gaajo uga dhintaan oo caruurda gaajaysan lasoo sawiro, haddana in sicir bararkan ummaddu ay baaba'do wada gaajooto. Mucaarad aad mooddo in uu fikirayo ayaan leenahay. Kaaga sii daran adduunka kale ururada mucaaradku dowladda waxay ku jaalinji garayaan inay soo bandhigaan qorshahooda, oo hadda dowladdu qorshe soo bandhigaysaa maanta. Annagu sicir bararka waxaasaan ka qabanaynaa 1, 2, 3, 4. Mucaaradkan waxaa laga rabaa inay soo bandhigaan qorshe kaa u dhigma oo ah qodobka dowladdu ma socon karo sababta kaasaa kaga fiican. Kolka dadku ay arkaan laba qorsho oo kala duwan kay u guuxaan ay u bogaan ay yidhahdaan kanaa fiican ayaa laga hadlaa dowladda shaqadeedii qabsan weyday meesha ha ka baxdo, markaasaa laga hadlaa. Waxbaba adigoon haynin totally. Waxaa xalin kari lahay inaad tidhaahdo waxaad adigu xalinaysaa dadka aad u sheegin waa dhibaato, gaar ahaan marka aad leedahay taariikh madow oo shalay markii dadkan la dilayey, markii la kufsanayey, markii la baabi'inayey, markii gabdhaha xabsiyada lagu kufsanayey, markii culimada lagu cadaabiyey jeelasha. Adigu aad lahay wax walba wuu fiican yahay. Marka waxaa muuqata in mucaaradkii qaarkood xuquuqda insaanka, xorriyadda dadka, karaamada iyo bini aadamka uu kala weyn yahay bariiska qaaliyoobay. Yaa muuqata sababta haddii bariiskii laisu casilayo ama dowladda meesha uga baxayso waxaa ka horreysay tacadigii dadka lagu hayay ee qaybta ka ahayd garab taagnay. Maxaad adigu u soo hortaagantay ummadda? Maad cafis weydiisatid ummadda? Miyaad leedahay moral authority aad dadka ku soo hor istaagto oo iyadoo gabdhaha la kufsanayo, iyagoo ragga la gowracayo, iyadoo ummadda hantideedii iyo waxeedii tigreeb guranayaan aad ku garab taagneyd inaad maanta ka hadasho siyaasada soo hor istaagto? Damiirkaas inaad yeelato miyay tahay in la yidhaahdo? Marka mucaaradka masiibo quutayaasha haddana waxay rabaan inay uga faa'iidaystaan qalalaaso siyaasadeed ay ku abuuraan bulsho u baahan dowladnimo iyo inay gaajada lagaga saaro nidaam gacmaha la isku qabsanayo. Waa inay ogaadaan inaan taa loo ogolaanayn. Tallaabooyin aad adagna laga qaadi doono oo sharci iyo amniga lagu sugayo. Waxa intaa ka sokeeya, xukuumaddu waxay diyaar u tahay in guddiga isku dhafa la sameeyo, in la isu yimaado oday, muxaarid, muxaafid, aqoonyahan, ganacsade kulli si arrinta sicir bararka oo laga yaabo inay dadkeenna aad u galaafato haddaan qorshe lala iman, qorshe midaysan looga yeelan lahaa. Laakiin arrinta sicir bararka sida abaartii oo kale labadii bilood horeysa in looga faa'iidaysto, kursi in lagu raadiyo, xukun in lagu bedeliyo, saxma kursi 4 sano ka hor yaalla meesha oo banaani ma jiro. Kursi 4 sano ka hor meesha yaalla ma jiro. Dowladdani mandate bay haysataa 4 sano markay dhamaysato ciddii qorshaheeda la imanaysa ee lasoo tartamaysa waa soo dhaweyneyna. Intaa ka hor laakiin mar haddii mandateka intaa uu taagan yahay qalalaasan abuuraya oo kanan sameynaya anoo ku gabanaya sicir barar lama aqbalayo. Taa in shacabku ogaadaan iyo mas-uuliyiinta weeyaan, haddii xukuumaddu ka soo bixi weydo mas-uuliyadda hadda ay sheegayso iyo istaraatiijiyadda halkan taalla oo intay waqti u hesho ay xallin weydo maxaa dhacaya, dabcan xukuumadda mas-uuliyaddeeda inay qaadato markaa weyso weydiiso haddaa ummadda babaadin kari weyn oo babaadin kari weyn. Fadhiga meesha loo fadhiyaa mushaar lagu qaata maaha. Taana waday leedahay. Xildhibaanadii baa jooga, odayaashii baa jooga, waa laga wada hadli. Dadaalka xukuumaddu ay geysatay, tabarta ay haysay iyo natiijada la isba badhigay oo qiimeyn lagu sameeyay iyadoo meel laba la gaarin, laakiin qalaasa dhex riyeyna wax soconaya maaha.
وحنا هاي مستفدق وركلان تفك سوماليا سي بي اي مقالة تشكتشكا